بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومرك لا يوم على سلامان حسن ديرية يا عشرة إني إنجليش أونلاين كا إذا كجي مني كلية دل بروفيشنال كولج كنت على مجال هرجيسة كلية دل بروفيشنال كولج وحد لغة إنجليزي وقبران كرتا على بحب حبي وا أونلاين أو حد بران كرتا أديكو جوجا أم حفيز كا جوجا حبنا وا أوفلاين أو حد إيمان كرتا كلية الصبح قلب يا هبي iyadoo laga dhisi doono luqadda ingiriisiga haday tahay akhristeeda qoristeeda ku hadalkeeda dhawaaqeeda iyo grammarka luqadda ingiriisiga waxaana kuugu diyaaray kulliyada macallimiin ku takhasusay luqadda ingiriisiga dhigayayna muddo 20 sano iyo wax ka badan haddaba waxaan ku haynaa bishan August classes cusub oo offline iyo online ah sidaas darteed hadda jacaysha inaad offline ku bartana kaala kulliyada hadda rabta inaad online ku baratana nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga buuxda waxaan si gaar ah u ogeysiinayaa ardayda jecel online ka inay ku bartaan isla markaana bilowga ah inaynu hayno classes bilow ah oo free ah oo soconaya 4 bilood oo ardayga looga dhisayo hadalka qorista akhriska iyo grammarka kaliya ardaygu wuxuu isku diiwaan gelin doonaa $15 okay good an english course A1 lesson 22 waxaan maraynaa darsigeenii 22aad maanta waxaan ka hadlaynaa telling the time sida waqtiga loo sheego sida waqtiga loo sheego okay marka waqtiga la sheegayo waa laba hab habna waa british habna waa american adiga kii ku fudud raac okay waqtigu sidiisa wuxuu ka kooban yahay hour taas lagu ma dhawaaqayo hour saacad minutes daqiiqado seconds ilbiriqsiyo saacad marka aad eegto saddexdaas qodob ay ka kooban yihiin hour saacad minutes daqiiqado iyo seconds ilbiriqsiyo okay waxyaabaha kale ee saacadda kula kulmi karto waxaa ka mid ah AM iyo PM wax la yiraahdo waxaan fahmaynaa labadan kalmadood AM iyo PM wax laga wado AM eraygan waxaa laga wadaa Latin word waxaa laga keenay erey Latin ah oo macnihiisu yahay antimeridian AM maxaa laga soo gaabiyay Latin word eraygan Latinka ee la yiraahdo antimeridian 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 macnaheedu maxaa tahay waa before wixii ka horeeya midday duhurka duhurka wixii ka horeeya ayaa la yiraahdaa AM marka saacaddu markay AM saaran tahay waa wixii ka horeeya duhurka subaxi ka soo bilaaw soo soc ilaa duhurka la gaarayo AM saacadda ku qoran marka AM waa maxaadii lagu dhaho waxay ka timid leedahay Latin word erayga Latinka ah oo laga soo gaabiyay antimeridian macnaheeduna yahay before midday wixii ka horeeya duhurka BM ayaa iyadana aad ku aragtaa saacadda isna waa Latin word erey Latin oo la soo gaabiyay ereygaas oo ah post meridian post meridian ayaa la yiraahdaa oo macnaheedu yahay after midday wixii duhurka ka dambeeya wixii duhurka ka dambeeya galabki iyo habeenki marka saacadda ay AM raacdo waa wixii duhurka ka horeeya saacadda BM ay raacdana waa wixii duhurka ka dambeeya okay wixii duhurka ka horeeya maxaa laga bilaabaya 12 ka habeennimo soo soc ilaa 12 ka duhurnimo ayaa la leeyahay AM 12 ka duhurnimo ka bilow ilaa 12 ka habeennimo maxaa la leeyahay PM ayaa la leeyahay macnaheedu waa faanteen AM waa wixii ka horeeya subaxii PM na waa wixii ka dambeeya duhurkii mujada AM waa wixii ka horeeya duhurkii PM na waa wixii duhurka ka dambeeya okay how to ask the time sidee baa waqtiga loo weydiinayaa waqtigaan rabnaa qof inaan weydiino maxaa leena what the time is what time is it saacad waa imisadi what time is it saacad waa imisadi what is the time waa dhihi kartaa what is the time iyadana waa dhihi kartaa sidoo kale waxaad isticmaali kartaa the time please fadlan waqtiga ii sheeg what time is it saacad waa imisadi What is the time? ساعد و امسدي The time please فلان ساعد إيشك بل أنا قدوم نعشر كقيبتا كوحكتا Okay وحانو بران إنا ساعد The American way حبك مريكان كألو شاقو إيا The British way حبك British كا أديك مركا ميتك كو فضوط قادو أدو American كيا أدو British كيا لكن وحا فضوط حبك British كا saacadan ugu horeysa waa 3 iyo rubuc ama sida aad u taqaanaan 9 saac iyo rubuc soo eragan rubuc markii la leeyahay 15 na waa la dhigi karaa quarter na waa la dhigi karaa sidaas darteed mareykanku muxuu sameeyaa wuxuu akhriyaa waxa meesha ku qoran
هل كانوا كبلابي كانوا كحجين لبا قيبه وكلا اخرين يا قيبتن غارو اخرين قيبتن غارو اخرين تصالح it is ساعه 3 صدحدي 15 شانيه طبعا وصدحدي يا شانيه طبعا وركلكو ما دريبا it is 3:15 واحكو ديبيا ما اهم قيبت ساعتنا واد اخرين قيبت مينيتس كان غارو اخرين هذه it is 3:15 وايا سيدادي يشان يلاباتن ويان هلكن اما لبا ساعه يشان يلاباتن ساعه تقانيد مريكنكا marka laga hadlayo kana gaara lo akhrin kana gaara lo akhrin hadalku waa dhan yahay it is wa 8 laba saac ama sideedii 25 yashan yalaabatan ilaahumma inqato afartan konton yashan isaga waxba kama gelin saacadana gaar oo akhrin daqiiqadahana gaar oo akhrin hada waa 9kii iyo 40 wax halka noo yaala maxaa la sameynaya it is wa 9 9kii 40 iyo 40 ama 3 saac iyo 40 it's 9:40 marka eeg wax walba ilaa may 55 noqoto 58 noqoto saacadana gaar uu akhrinaya awaka minutes kana gaar uu akhrinaya mareekanka waa qaabka ugu fudud ee saacada loo sheego what time is it it is 3:15 what time is it it's 8:25 what time is it it's 9:40 okay laakiin the british way habka britishka ah marka la sheegayo saacada mar walba waxa laga bilaabi daqiiqadaha gadaal gadaal loo akhrinaya baastiya la leeyahay kadib aan kan la sheegaya process saas la maraya tusaale 4:00 iyo waxaan haysanaa barki ama 10 saac iyo bar sida aad u taqaano britishku muxuu leeyahay it is wa half barkaas waxa dhigi kartaa half 13 waxa dhigi kartaa labada way ku banaantahay it is half wa bar ama it is 30 wa bar baasti oo ay dhaaftay 4 afarti mujeeda gadaal gadaal loo soo akhrinaa it is 30 wa sodon ama half baasti ayaa leedahay oo ay dhaaftay 4 afarti okay tanoo kale 7 iyo rubuc weeyaan britishku muxuu sheegaya kana gaar uu akhrinaya oo ka bilaabaya kadib uu baasti leeyahay kadib saacada sheegaya daqiiqadaha la hor sheegaya tusaale it is wa quarter ruba ruba maxaa loo yaqaanaa quarter haddii rabtana maxaa dhihi 15 marka it is quarter wa ruba past oo ay dhaaftay 7 todobaadii marka meesha waxa ka muuqda mareekanka wuxuu ka hor bilaabaa saacada daqiiqadahana gaar uu akhriyaa britishkuna muxuu sameeyaa daqiiqaduhu ka bilaabi baasti uu ku xijin kadib uu saacada sheegaya labadaas qaab ay kala duwan laakiin habkan marka ay saacadu dhimantahay britishku waxaad yara moodaa halkii baastiga ahaa inuu bedelayo oo eray kale uu isticmaalaya hadda waa 5:00 iyo 10:00 maxay tahay marka macnaheedu waa 6:00 ama 12 saac sida dadku yaqaanaan waa 6:00 oo 10 dhiman britishku muxuu isticmaalaya kan waxa ka dhiman oo ah 10 ayuu akhrinaya iyo waxa laga dhiman yahay oo 6:00 ah labadan balama akhrinayo waxa la akhrinaya kan waxa ka dhiman oo ah 10 iyo waxa laga dhiman yahay oo ah 6:00 ayuu ka sheekeynaya oo fiirso muxuu leeyahay it is wa waxa dhiman uu sheegaya oo ah 10 10 2 ayaa la leeyahay marka oo ay ka dhiman tahay 6:00 waralkaas mujeeda waxa dhiman iyo waxa laga dhiman yahay la sheegaya britishka markay dhimanaanshiyaha la sheegay tusaale hadda kan 10 ka dhiman halkana 6:00 laga dhiman yahay maxaa laga bilaabayaa daqiiqadaha it is wa 10 10 2 oo ay ka dhiman tahay 6:00 ay ka dhiman tahay marka waxaad moodaa inuu britishku yara kulul yahay laakiin ujeedada guud ameerikaanku wuxuu ka bilaabaa saacadda daqiiqadahana uu ku daraa wuuna kala akhriyaa laakiin britishku wuxuu ka bilaabaa daqiiqadaha baasti uu raacinayaa marka ay dhaafto marka ay dhiman tahayna daqiiqadaha unbuu ka bilaabayaa waxa dhiman uu sheegayaa tu ayuu leeyahay waxa laga dhiman yahayna uu sheegayaa marka inaad ila fahanteen aan u maraynayaa labada qaab ee saacadaha loo sheego ama ameerikaan ku sheega ama british ku sheega saacadda marka lagu dhaho what time is it waa inaad automatically u sheegtaa habka mareykankaana aad u fudud waa macalin salaaban xasan diiriye oo idinle haddii aad rabtaan class cusub oo luuqadda ingiliishka oo bilow iyo dhexdhexaad isugu jira kulliyadda dal professional college bishan
waxay qaadanaysaa classes cusub oo offline ah oo aad iman karto kulliyada isla markaana aad soo hor fariisan karto iyo classes online oo adiga oo gurigaaga jooga ama xafiiskaaga aad wax baran karto meel kasta iyo waqti kasta waxaan ku siin doonaa fursad aad ku akhrin karto ku qori karto ku hadli karto ugu dhawaaqi karto oo grammar kana u fahmi karto maxaa yeelay grammar ku waa aasaaska luqadda haddii grammar ka fahanto luqadda waxaad u baahan tahay oo kaliya vocabulary sidaas darteed ku soo dhawaada kulliyada Dal Professional College waa macalin salaam حسن ديريو إذا أنت أين عشر كان عشر لم إذا كل مدونه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا كل هذا عشر كه شيء ما شاء الله هذا راعية سومالي بينا ما شاء الله هذا آذي ويرتاي ومع السلبان ودي سود وينية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.